saailkan waxa uu leeyahay sheekh nin ilmihii isagu uu dhalay inkiray oo yiri ma dhalin isagoo xaaskiisa ku xumaynaya ninka xaalkiisu sidee buu yahay sheekh yuusuf بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وحياة الشيخ محمد نقول بالله به وحالي رسومات وحي رادين هذا نكي حميلة هو رمري رادين مركا سؤال شهدي هوين إذي ما رتي ننكي هدو المها إنكرو المها ماذا لنوي رادو هوين تنعوكو إنكرو المها إنوصن كدالين nuucyaal fara badan bay leedahay arintaasi u baahan xoogaa inaan hubinno yurub waxay leedahay caadooyin aan ku aqaano iyo arrimaan soo joogay rag ilmo ay dhaleen inkiray laakiin aysan islaanta qadfino xaaraan bay ku keentay ilmahan aysan oranayn ah dowladda xaggeeda inay ilmahan diidaan oo ay inkiraan ay dafiraan markaasi waxa ka dambeeya maraykanka way ka jirtaa sidoo kale waxa ka dambeeyahi lacagta laga doonayo inuu ka cararo darteed ayaa keenayso aabuhu lacagta maaratay inuu bixiyo ay tahay ayay ka cararaan sidaa darteeda ilmahaani ma dhalin bay yiraahdeen anigu maartay way jirtaa arrintaa laakiin aan og inuu dhalay xaqiiqatan islaantan aan ku dafirinin laakiin sida dowladda xuquuqda ay ku waajibinayso oo caruurta u waajibinayso ama caruurta lagu leeyahay xaggeena suudaan waxaan ka niraanaa waxaa jira forshigninka ayaa lacagta bixiya kabacdina odagaa dusha laga saaraa laakiin haddii uusan ilmaha sheegan oo ilmaha inkiro lacagta way dhacdaa inay ka fakadaan noocbaa nooca u sameeya misalaas weya misalana ninku inuu islaantaba yiraahdo ilmahaana uga garac bay ku keentay sida hadda su-aasha daahirkeeda ka muuqanaysa way garacatay ilmo asagu u dhalay masalada midda hore oo ah inuu ninku lacagaha ka cararo hadda waajibkii sharciga islaamka uu saaray ee caruurtaana biilkooda iyo mas-uuliyadooda ilaahay saaray ayuu doonayaa inuu dafiro ka cararo masaladaasna waa masale maanta qiyaamada ilaahay weydiin doono subxaanahu wa tacaala kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati qof kastoo caruur le iyo reer dhalay caruur dhalaa ujeedaa reerna mas-uul ka ah maalinta qiyaamada ilaahay waa weydiinayaa subxaanahu wa tacaala mas-uuladii hadduu ku gabood falo sharci ahaan iyo waxaa lagu leeyahay haweentaasina xaq u leedahay inay ninkan xaqeeda ka dalbato oo haddii uu qaali islaama jirona iyo maraakista islaamka ay uga dacwooto haddii ay wax uga qaban waayaanna dowladda ay ku hoos nooshahay inay uga dacwooto maarta ee xuquuqdeeda ay ka qaadato waan ogahay qaanuunka wadamadaani qasab baa looga qaadayaa lacagta haddii uu shaqeeyo loo goynaya hadday maarata cadaato haddii laysku qabsado waxaa jira xaafiso u gaar ah ilmaha uu inkiro maanta d n m baa laga qaadaa caruurta hooyadu waxay xaq u leedahay inay dalbato in laga qaado ilmahan d n m-ta laga soo qaado si ay ugu cadayso odagaan inuu dhalay maarta ilmaha isagu xaq og leeyahay masaladaasoo masale xaq u leedahay oo hooyadaasi ma garanaysaa ama haddii uu haweenayda yidhaahdo ilmahan kama dhalinin ee ayadaa meel kale ka keentay masaladaasi waa masalatu qadf weeyaan waa in la kala xukuma waa inuu ma garanaysaa haweentan dee zinanimu iyo wuxuu ku tuhmay iyo maarata xumuhu ku tuhmaye masaladii shareecada islaamka licaanki iyo la yaqiino shareecada waa in loo qaadaa waa in loo qabtaa waa inuu xugun tagaan masaajidda maarata mas-uulka ka ah jaaliyaadka inay maarata uxugun tanto islaantaasi u sheegto ninkan caruurtaas ugu inkiray si loo mariyo masaladii maarata sidii shareecadu ay ahayd intaas baan ka odhanayaa rashiid maxamed wuxuu ku daray wallahu aclam bismillahi raxmaniraxiim waxuu ku dari maayo inta sheekhu yidhi keliya xadiid baan xusuusin lahaa oo nabiga ilaahi sal alay wasalam ninkii ilmihiisa isagoo og inuu dhalay inkira ilaahay baa maalinta qiyaamada iska xijaada yacani ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhara marka la tago nicmooyinka ugu qaalisan ee la helo ee jannada xataa ka qaalisan waa ilaahay daawashadiisa wa
marka ilaahay baa iska xijaabay maadaama ilmihiisii oo xaq ku leh uu inkiray marka waa dunuubta aadka u waaweyn bay ka mid tahay wallahu aclam